iyadoo sanadihii u dambeeyey maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera ay horumar dhinaca wadooyinka ku tallaabsanayeen ayaa waxa ay maanta xadhiga ka jireen wada hal kilomitir iyo badhaa oo loo sameeyay xaafadda magaalacad oo ku taala koonfurta magaalada Berbera. Wadadaasi oo maalmihii u dambeeyey shaqadeeda ay maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera gacanta ku hayeen ayaa maanta waxa xadhiga jirkeeda ka qayb galay xogayaha maamulka dowladda hoose, gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqada iyo shaqaalaha. Ugu horreyn waxa wadadaasi faahfaahin ka bixiyey xogayaha maamulka dowladda hoose. Runtii sharaf weyn bay noo tahay inagoo marayna bishii 9-aad 2019-ka inaynu markhaati ka nahay maanta dhammaystirkii wadadii kilomitirkii barka ahayd ee laamiga ahayd ee ku jirta mashaariicda 2019-ka ay ansixiyeen golaha deegaanku, golaha Fruntuna ay fulinayeen, isku xidhaysay magaalada Berbera iyo xaafadda magaalacad oo ah runtii xaafad cusub oo aan odhan karno waa xaafadda ugu nasiibka badan ee magaalada, iyadoo 3 sano ama 4 sano jirtay in wadadan aanu iminka dhammaystirayna ay tahay isku xirkii ugu dambeeyey marka laga yimaado biyaha iyo laydhka iyo caafimaadka, waxbarashada, nabadgelyada iyo masaajidada u dhammaystiran. Inuu maantana wadadii kilomitirka barka ay dhammaystirayno aad iyo aadna sharaf weyn bay wasiir noo tahay inaad nagala qayb qaadato horumarka gobolka ka socda, gaar ahaan magaalada Berbera, oo aad markhaati ka noqoto sida mashaariicdii 2019-ka ee golaha deegaanku ay ansixiyeen ay noogu fulayaan. Shaqooyin badan oo kalena runtii way ka socdaan magaalada, oo ay ka mid tahay istabti cusbayd ee galbeedka, saldhigii isaguna dhammaystirkii saldhigii magaalada ee weynaa ee ku yaalay Batalaale, iyo dhammaystirkii argooyinka magaalada. Runtii aad iyo aad baan kugu soo dhaweyneynaa. Gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan iyo wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqada iyo shaqaalaha Hinde Jaamac Gaani ayaa iyaguna ku ammaanay maamulka dowladda hoose horumarka dhinaca bilicda magaalada ee waayadan dambe ay ku tallaabsanayeen. Runtii maanta waxay ka mid tahay hawl maalmeedyadii caadiga ahayn marka horeba ku kormeeri jirnay mashaariicaha kala duwan ee ka socda gobolka, gaar ahaan degmada Berbera. Waanu saaka joogno jidkii isku xidhayay magaalada iyo xaafadan magaalacad. Runtii kolka cusaybkii inay dhaafaysaan u maleynayo beriyihii horeba magaalo cusub ay wadaa jirtay, maanta waa magaalacad oo iyadaaba ugu cad Berbera. Jidkaasi isku xidhay oo kiina maanta ayay isugu xidhmay. Waxay kaga bogsan doonaan insha allahu xaggii transportka ama adeeggii oo dhan, waayo nolosha jidku waa nolosha koowaad buu ka mid yahay. Marka baahiyo fara badan oo ay qabeen marka hore, maanta way u sahlamaysaa. Runtii aad iyo aadna shaqada fiican ay dowladda hoose wadana waa mar walba waanu ku ammaanaynaa. Tallaabo kasta horumar ay qaadayaan waanu ku ammaanaynaa. Ilaahay baa mahad dhammaanteed iska leh. Waxaa farxad ii ah inaan idinkala soo qayb galo horumarintan ballaadhan ee ka socota gobol guud ahaan gobolka Saaxil, gaar ahaan dhammaystirka wadada magaalacad oo maanta kormeerkeedii ay maamulka gobolka iyo ka deegaankuba u dhammaystiran yihiin. Runtii waxaa wax lagu farxa ah in aynu dhammaan meeshii kasta aynu joognaba waxaynu nahay adeegayaal, cidda aynu adeegaynaana waa bulshada reer Soomaaliland. Waxaa farxad ii ah in aad idinkoo isku hagaya waajibaadkiina iyo mas-uuliyadiina gaarka ah ee ka gola deegaan ahaan, kormeerna uu idinku yahay gudoomiyaha gobolku, inaad gaarsiisaan adeega ay u baahan tahay bulshada aad mas-uulka ka tihiin. Runtii waa ii farxad. Anigu magaca arrimaha bulshada ku hadlaya, waxaan runtii wax la qarin kara ahayn horumarka ballaadhan ee gobolka Saaxil ka socda, gaar ahaan furdada Berbera. Soomaalidu waxay tidhaahdaa qorax sacab laguma qariyo. Waa wax aan la dafiri karin. Waxaan garanayaa iyadoo Berbera ay daaroole iyo in yaroo ku kooban ay tahay oo ay shalayta ahayd, waxaan u mahad celinayaa 100% iyada oo aan waxqabadkooda ugu mahad celinaya aanay ahayn dan gaara oo aan ka leeyahay iyo wax gaara oo naga dhexeeya midnaba golaha deegaanka ee uu hoggaaminayo Duq Cidi. Oo runtii aan odhan karayo waxa ay qabteen wax muuqda, waxaanay gaarsiiyeen Hargeysa, meel aan Berbera waxay gaarsiiyeen Hargeysa iyo meel laislahayd weligeed ma gaari karto. Maxamed Cabdillaahi soo fariistay Star TV magaalada Berbera.